إذن كبوليس كتقمد الأركين لي هيا وحي ما أنت صوبان لقين دانا يرى اللغو الشيقي إنا يهين عيال ويرو كواس اللغو سوى قبتي هول قال الله إذا ماذا بوليس كقصة مايين دقمد هسي كل هذا مركلة لما عارض وفر هول قال الله يسميين عيد ماذا بوليس كي دقمد الأركين لي لقين السمية حافظها دقمد هسي أيال الشيقي إن لغو هورتغي دان يرى لغو إذي إنا يهين عيال ويرو وربشدك وذي حافظها دقمد هسي taliska booliska degmada ayaa maanta soo bandhigay dhalinyaro ay ku soo qabteen howlgalkaasi kuna eedeen in ay yihiin ciyaal weero oo dhibaato u geysta shacabka degmadaasi sida talisku u sheegay 22 qof oo howlgalka lagu soo qabtay ayaa loo soo bandhigay warbaahinta saraakiisha booliska waxay sheegeen in dhalinyarada ay soo qabteen iyagoo ku jira falal amni darro Sheikh Ahmed Noor Cabdi Maxamed oo kamid ah culimada Soomaaliyeed ayaa kelmad baraarujin ah u jeediyay dhalinyarada booliska ay soo bandhigeen muslimka marka sifooyinkiisa inuu waxa weeye muslimka kale nabad geliyo weeyaan dadku inay is nabad geliyaan weeyaan amni in la helo weey amnigana waxa weeye iskama yimaade ehel buu u baahan yahay ka shaqeyn buu u baahan yahay inta marka ka shaqeynaysa oo taliya jumcaala koowa ka yahay in waxa weeye garab lagu siiyo weeyaan waalidiinta ay garab ku siiyaan culimadu ay garab ku siiso hooyooyinka ay garab ku siiyaan ilmahoodana inay maaragtay ka ilaaliyaan waxa xunka ah waa dab ku daadasho weeye Nabi sallallahu alayhi wasallam markuu ka hadlay yacno ummada Nabi Maxamed loo soo diray sida ay yihiin sida ay maaragtay cadaabka Ilaahay iyo naarta Ilaahay uu ogeyn ugu daadan hayaan wuxuu ku misaaliyay yaana wuxuu ku midaaliyay bahashan la yiraahdo hamatul hamag baa la yiraahdo shimbiraha xayawaanka yar yar ka oo dabka ku daata markuu roobku do'o way duulaysaa say u duulaysaa dab la shidayba iskaga dhacaysa sidaas oo kale ayaa tihiin buu yiri taliyaha booliska degmada Dharkiinley Jimcaale Cadow Maxamed ayaa Soomaali keebal la wadaagay howlgalkii ay sameeyeen iyo eeda loo haysto dhalinyarada waxay ka soo bilaabeen maxuu ahaa dhinacyada daafaha degmada waxay la baxeen waxa la yiraahdo Yaal Khaliil waxay la baxeen waxa la yiraahdo Yaal Jamaame waxay la baxeen waxa la yiraahdo Yaal Salaama group group walaalayay maxay ahay olol oo dhinankaas ayuu ka yimaadaa meesha la yiraahdo Yaal Khaliil sabab la soo niis ka yimaad marka waxaan isku anaguna gacan yaani maartay u geysteen oo kula dagaalamayna gacmo oo adag si ay nabadgelyo u soo noqoto iyaguna ay uga wantaan waxay ku jiraan hadda waxay hor fadhi arkaysan waa dhowr qabyo isugu jiraan inta ay yihiin oo goobaha idin sheegay dhammaantood ka tirsan yani magacyo kale leeyihiin qolo walbana waxay leeyihiin hoggaamiye iyo cid yani maaragtay oo ku horisa dabka ay ku socdaan waxaan isku daynay marka inaan dadkii xataa aan masaajid ugu tagno shalay waxaan ka hadlay masaajidka Khaliil waxaan u sheegay odayaasha iyo dhaqanka iyo culimada diinka deegaanka in qof waliba caruurteeda mas-uul ka tahay ilaahayna waa weydiinaa maalinta qiyaamo nabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay kullukum raa'in wa kullukum mas-uulun an ra'iyatihi dhammaantii waxaad tihiin ilaaliyaal iyo raa'i waxaan idinka weydiin doonaa cidda raacid ka tihiin maxuu ahay mas-uul ka tihiin waxaan ugu horreya caruurta caruurtii haddii in maxuu ahay gurigii wax lagu siiyo raashin la siiyo la yidhaahdo iska soco sidii xayawaankii cidduu rabo uu soo dilo cidduu rabo uu soo dhaawaco cidla isa jirin dadkii dhammaan waxay noqonayaan fadaro iyo dhibaato ay noqonayaan nimcaan maxamuddiin cali dufe telefishinka soomaali kabel magaalada muqdisho